safarkan wuxuu daba socdaa safaradii tirada badnaa ee aan ku gaarin dhammaan dalkoodin oo ahaa amarkii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda in dalka la gaaro loona gurmado maadaama hadda ayna soo food saartay xanuun adduunkiina walaac badan geliyey soomaaliyana ay dunidaas la qaybsanayso dhibaatada ku hayo maanta waxaanu sidnaa agab caafimaad oo nagu tala galnay in aanu geyno isbitaalka magaalada Baardheere si ay marka bahda caafimaadka ee ummadda u shaqeynaysa u hesho protective gear-iska ay u baahnaayeen wixii testiga laga qaadi lahaa dadka looga shakiyo in ay xanuunka qabaan iyo wixii kaloo shaqadooda u fududeynaya wuxuu safarkanagii Baardheere kaliya kuma koobna halka markaan ka tagno Galbahaari baan u gaari doonaa sidoo kale wafdi kale isaguna wuxuu islamaanta gaaray magaalada Doolow oo sidoo kale alaab u gaarsiin doona Luuqi Balad Xaawo shalay toole af madow iyo waxaan marnay balad weyn iyo Gaalkacyo markii ugu horeysay noqon mayso uu noqon mayso markii ugu dambeysay waxaanu maanta urrin doonaa xog ku saabsan xaaladda guud ee degmooyinka gobolku sida yihiin wixii ay dhakhaatiirta iyo maamulku ba diyaarsadeen wixii ka dhiman si aanu loo noqono markaa soo bixin waafiya oo aanu hadhow tuulana wixii dowladdu karaankeeda qaban karto ay mid ku salaysan wixii baahida dadku ay tahay inay noqoto waxaanu idinkala shaqayn doonaa dhammaanba wixii farsamo iyo macluumaad iyo agabba ay dowladda Soomaaliya hayso waxaan rabaa kaliyata in aad ogaataan dadkan dowladdu waa di maqan tahay waxayna priority ah ambaba ahmiyad gaar la siinaya si dalko dhan loo wada gaari lahaa runtii waa ka mahadcelinayna dayaqda aadan soo gaarsiiseen iyo garab istaag aad u muujinaysaan dadka reer Baardheere oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed intaa kadib soo dhawaada boqolkiiba boqol aan soo dhaweynayna qalbi furan igama furan kusoo dhawaada halkan waa degmadii Baardheere ee gobolka Gedo duruufaha waxay la wadaagtaa guud ahaan Soomaaliya yacni hay-ada iyo moogtahay wasaaradda caafimaadka oo dadaalaya oo shaqooyin qabanayna waa joogaan dad u joogo walow ayse ku filneen baahida jira iyo colaysada jira iska badan yihiin deegaanka deegaan ballaaran runtii xaalado badan oo moogta duruufo ku xindaan baa jira oo colaysa badan baa ka jiro dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celinayna waxayna soo gaarsiisay markuu horeysa waxaa u mahad celinaa maamulka gobolka Bakool iyo maamulka degmada soo dhaweynta oo aad u qurux badneyd oo noo sameeyeen maanta wafdigan oo aniga aan la socday waxay noo keeneen waxa wafdigan oo maanta noo keenay daawo daawadaas oo ah supply loogu tagal COVID-19 markuu horeysa waxaa u mahad celinaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha oo mareen maanta degmadii afaraad oo wax la geeyey supply oo COVID-19 degmooyin kale aan loo dhimin sida degmada Ceelbirti iyo Waajid iyo Fuleni iyo Wadaweyn degmooyinkaad culeysada kadaraabayo ilaa hadda malay in gobolka Bakool qof COVID-19 qabo maadaama oo hadda oo caramowga gobolka noo sheegay dad oo xanuunsan ay jiraan ay jiraan sambalkeen waa la keen maanta waa baara wixii natiijo ay soo baxdeen insha allah gadaal ka soo sheegayna sadaa siin ogtiin wadanka dalku soo hada jiray baa ku socdo jiridan oo meel raad duudan dhan ku qayliidi inkastoo meel raay gobolka Bakool waa tii wali wala ka sheegay lahayn saas daraadiye way mahadmiin jeediyaani yaba ko alaabti daawadi ka hortagna ninshaani oo tii geeku meel raay hadduu ninshaani eedi eedan kama hadiyaan walaal walaayi tasiilada leen ku baahni degmooyinkana insha allah uni deersiyaan ma yeelan ka faraasigna anigii wasiirka caafimaadku wuxuu doogaamiyo anigii si daawadi leen ku tala galay corona arrintaas maan naqaana naqaan lanka ku shaahay dowladda dhahay koonfur galbeed guud ahaan maan naqaana waan hadhaan run ahaantii hoolin limbaanaya maro limbaanayo ankastoo oon ilaahay ku meel gannay baalkaas oo deegaanadan gobolka Bakool wiil una sistemiyi misnaayna barnaamijyada laga gordaayo maatay ilaa tan hayna ani baartaan la soo biyo dhaqaatiirti iyo qaabkaas lankiin ku shakiisiin la baara hadhow aan insha allah daawada lana gudoonsiine iiraan kama santiin hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Bakool iyo maamulka degmada Xudur sida wanaagsan loo soo dhaweeyey sidii mas-uuliyiintii horeba sheegtay
waxaan maanta halkan keenay agab kale oo ah qorshihii socday ee dowlad goboleedyada iyo degmooyinka dalka meel kasta lagu gaarsiinayay. Dowladdu waxay ugu talagashay karaankeeda si loola tacaalo cudurka COVID-19. Waxaa igu heliyey safarkan tiim wasaaradda caafimaadka ah oo iyaguna dhakhaatiir ah oo isbitaalka magaalada ka caawin doona sidii loo qaadi lahaa testiyadii loo baahnaa, islamarkaana wixii looga baahan yahay isbitaalka oo ka dhiman farsamahan warbixin ka diyaarin doona si markaa wixii hadda ka dambeeya degmada loogala shaqeeyo in isbitaalku tayadiisu kor usoo kacdo. Dabcan hawdanada caafimaadka joogana khibradooda la tayeeyo. Inta ka horeysa alaabtan waa alaab loogu talagalay in ay dhakhaatiirtu isticmaalaan howlaha la tacaalista, maadaama ay safkooda ku jiraan, una badan alaabtii PPE-da ambaba protective gear-ka wixii dhihi jiray iyo sanitation-ki loogu talagalay bakteriyada lagula dagaalamo. Marka mar kale wasaaradda caafimaadka ee Southwest iyo maamulka gobolka degmada waa mahadcelinaya.